wareegto kasoo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka galmudug axmed cusmaan aadan ayaa lagu sheegay in la kala diray guddigii farsamada ee dismaha golayaasha deegaanada galmudug kadib khilaaf xoogan oo dhanka wada shaqaynta ah oo soo kala dhexgalay gudoonka guddiga iyo xubnaha kale ayaa sababtay in la kala diro dhammaan ba guddigii farsamada golayaasha deegaanada galmudug qoraal kasoo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka galmudug ayaa waxaa lagu sheegay sababta guddiga dhowr khodob oo kale ah koow kadib markay caddaatay khilaafka ka dhex jira gudoonka guddiga iyo sidoo kale xubnaha kale oo gaaray heer aada u sareeya labo kadib markay wada shaqiyn la-aanta ka dhex jirta gudoonka guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga iskuna khilaafay habraaca dhismaha golaha deegaanka degmada balanballe seddex kadib markaan arkay xadguduubyada lagu sameynayo qoraalada iyo hadalada madaxda sarsare ee dawlad goboleedka galmudug afar kadib markaan la tashay ballaaranaan la sameeyay bulshada iyo madaxda galmudug in la go-aansaday in la kala diro guddigii farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanada maamulka galmudug arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo guddiga uu maanta qorsheynayay inay markaasi balanballeh ay ku qabtaan doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa abuukar cali cadaabe abuukaryareh warbaahinta city magaalada jowhar